iyadoo maxkamadda sare ee Soomaaliland ay go'aan ka soo saartay khilaafkii golaha wakiil. Waxaa maanta saxaafadda markii ugu horreysay la hadlay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Yuusuf, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Taryanle. Waxaanay dhammaantood si isku mid a sheegeen in arrinta khilaafkii golahaasi loo saaray guddi ka kooban 10 xubnood oo ka kala iman doonta labada dhinac, oo dhinac kastaaba keeni doono guddi ka kooban 5 xubnood. Dhankiisa, Cabdiraxmaan Maxamed Taryanle ayaa isaguna aragtidiisa ka dhiibtay arrintaasi, waxaanu yidhi: waxaad ogeedeen golaha inaanu wiik fasaxnay, fasaxina wuxuu ku dhammaa shalayto. Iclaam baanu bixinay maanta golahu inuu fadhiisanayo. Si caadiyuna aad ogeedeen inaan wiik fasaxay golaha. Jirgudoonku markii uu la tashaday xubnihii labada dhinacba, markii aan ogaanay in gaarqaadasho jirto Sool iyo Sanaag, waxaanu isla karanay shirgudoon ahaan in golaha ilaa axadda dambe uu fasax galo. Wixii murannadii golaha jirayna in lagu dhammaystiro 7-da cashe ee golahu fasax yahay. Si iyo ra'yi lagu kala duwan yahayna waa wax caadi ah oo adduunkooda uu ka dhacaa. Halkanna maanta unkow maaha, hore waa u dhici jirtay. Laakiin nasiib wanaag, qalbi wanaagsan bay labada dhinacba la yimaadeen oo ah in muslax la qaato. Kolkaa waxaa laysla gartay toddobaadkaasi in qolo waliba guddi ay iska soo saarto oo labada guddi ay wada hadlaan, toddobaadkaasina lagu dhammeeyo waxyaabahii lagu kala gadisnaa. Insha allah saasayna ku dhammaan doontaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa waxoogay way ka waruursanaayeen, goluhu waa golihiinnii, wax dhibaato jirtaa ma jirto, wax ka dhici doonaa ma jirto insha allah ee aan wanaag ahayn. Kolkaa maanta intii badnayd waanu dhammaynay, wuu wada hadlay, waa halkana lagu wada shaahay, waa la kaftamay. Insha allah inta hadayna wiikaasi ayaanu dhammayn doonaa. Codsigii aanu maxkamadda sare ee dastuuriga u gudbinay jawaabteedii shalay baanu helay. Xaqiiqdiina waxa weeye, maxkamaddu waxay tidhi khilaafka dhexdiina idinku dhexdiina ka dhammaysta haddaad tihiin golaha wakiilada. Intaasi markay nagu soo noqotay, annagu bidixdaba bele kumaanu ogin, dib baa naloo ku soo celiyey. Dib haddii naloo ku soo celiyeyna kadib markaanu is aragnay, maanta xildhibaanada golaha wakiiladu ay kulmeen, waxay isla qaateen in muddada golaha dib loo dhigo, laba guddina la magacaabo, guddi waliba ay 5 tahay, 10 xubnoodna khilaafaadka ay soo ururiyaan. Wabillaahi tawfiiq. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.